بسم الله الرحمن الرحيم صدح يتوانك ديسمبر لباكن يلاباتن مانتي وحا مقالة مقدشو كل مي قدقة وحا قبصو مي شركي قدقة أمنيقة دورشوين كقران وآه شركي أقوه الرئيي وإيشان حبناها قدقة أمنيقة دورشوين كقران وعالكان قربيه يقتاقن تلياشا يتلييحي قيندا بلويسكا دولدا حمناها كاه دولد فدرالكا هير دولد قبلات oo iyaga xubna ka ah gudiga amniga doorashooyinka heer qaran ee shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 bari labada cisho soo socotay maanta ee wuxuu ka bilaabaa 13ka bisha ilaa 15ka bisha oo looga arinsanayo ee amniga diyaar garowga amniga doorashooyinka qaran 2022 ee taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah gudoomiyaha gudiga amniga doorashooyinka qaran assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyay dowladaha qaar ka dowladaha xubna ka ah dowlad federaalka waxaan ugu soo koorgal u koorgalnay sida uu yahay diyaar garowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2022 ee shirkan maanta ayuu noo furmay wuxuuna noo xirmi doonaa 15ka bisha hadii Ilaahay yiraahdo halkaas oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulka gobolka Banaadir ee ciidamada Amison Police iyo Military ee dowladaha saaxiibada nahay beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FET oo xubnooda dhamaantood gudiga ay goobjoog ka ahaayeen waxaa la isdaafsaday doodo iyo presentationo qorshaha amniga doorashooyinka ah ee insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo nu diyaar garowga amniga doorashooyinka sida ugu qurux badnaana loo diyaar garowo loona qabto si doorashada sanadkan ugu soo foodlo ay u dhacdo diyaar garowga ugu wanaagsana oo maasanteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso lacagtiina way dirsantay bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3FREE